qadray odaygan ku guursaday uu nagu qadray ma dadka la hadlin buu kuuri ya nuku fidcaa maxaa ka xun firdu samum walaal waxba ismaaciil waxaa ducaa raadban kuu salaamayna أمون أرسل السلام عليكم السلام عليكم هذا سان ترشي السلام عليكم السلام عليكم قلطان قد أدوين وعليكم السلام قد أدوين فدوسة ولا مسكس ويريد شي ذي حقا ما ديك أبو حبي ورا ما ديك أبو حبيت كترتها فردوسة أديك أنا داني بس سلامين حسين وعليكم السلام يا نادر منو الشريف هاي نادر منو ورد الان بعد عضي نادر منو الشريف منو الشريف منو الشريف ما منو الشريف تنقرني ايه منو الشريف الحمد لله مواهبي وضيقهم واحد كتر هذا انت تكاها يقدرين كله اما نارك سنة ولا الوان وان كاقا دي ولا اما نارك سنة لان قاب يدور وان كسلام عبد الوهاب ها لان ديري بنين تكي وان كاقا دي adigoo bilaahay baad aniga iigu sheegay salaanka alaykum asalaam khadra rendu erkeleda soo dhow misidi jinan ugaan caawa dadka u salaamaya calaa qof ah walaa salaam calaa maryaha oday ma jire suuqa iga soo xirin naagu suuqa adaa iska xidhaan uu kamana xidhin odagan yare tuurta leh mid bidaar leh ma doonatid uu jineramiir oo kaleoo bidaar leh intaad odayga sagaashan jirkee tuurta la doonanaysid odayaasha gasha ma lacag baad ku raacday odayga ambuuri kugu difaacaawa وي وي يا سوق بتاع يا سوق بتاع يا حسن اسمه عليكم السلام يا سوق بتاع سكير عويني way salaad adwas way lama gaari salaad waxaan ku filay adiga war iga daa habaarka oo soo baxa igri chow wasuqi ciwaankaaga iga soo wacay guul maxaa gabadheedu soo wacay ilaahay baa yabi kan war waa walaashay war ilaahay miyaar ka baa war wala lahayn ma ichineere mira war may way ichineere mir inaan ku garanayn bad ma war inaad haddii garanay samaxan waxa ka doonaysa gabadheedu soo wacay inaad arma way inaad nadartay wa anigii baa dee 12 loo iboo saan ku naar wallaayga wakhdaariga shu wallaayga tahayna waxba naga dhaxay ilaahay kaba
إنه بسد حسين بسد سحب هون مرنا وانا عايسة مرنا هون لان دلاله نحب سحنو انا نغت عرفتك قد قاري سبحانه يتكد عاد نفرش فعادي ما الي الي ادر البين تا بين ما شاقه ان سؤالي ديار سؤالي سؤالي الرسكو قصران بلاوان انا وفك كوبادو قعان وان صغر انكو صغبت عردار حاي دارني وديك بانقر انا ياكو تشعالا هاي هايقي قوي شو يتعال مبارك انا وحسين بسيدي مي حسين محمد بسواك انا السلام عليكم. وعليكم السلام. أري يا حسين. يور النادر. وأنا مديور. خير النادر حالتك كور. حالي سيئة نادر. نادر أتمنى في عنا حالتك تقول كور. أتمنى في عنا بالرسم حالي سعدو. أنا أتمنى في عنا وركا كين. محمد شو صار هنا؟ بدك يوسيك لو فجاني يوم بدي يوسيك لو عرفي صار. يا فرني سمو يعني يا محضرك تين هذا والله يا محضرك عودك سكيرة هكذا أنا نهارين مواهبي قدودون لين ألو حسين من مغلس حسينو رقم مغلو حسينو رقم مغلو ما قالت يا أمير هاي مكان رقم مغلو يا سامي هاي مكان رقم مغلو يا إن هذا المحاضرة كتير وار سلطان حسن سلطان حسن سلطان عبد الرحمن محاوري محودتك في جورك ومدي غيرية بحر ميو هلا ارفونا ذا يسكسر ارفونا ذا يسكسر ارفونا ذا يسكسر مرجع سعادة لقوم مغلية هذا لمن تورني بقى بهذا السكين عرى يعاوى يسوس يحوى يموت هي ما هذا نادر عرقتي وارسل ده حسن كان والم ابن عقلي محاوى علي يسوس ده نوما هي حسني حديد عدالة سكون دقوينو عدالة لين يقول دقوية ما ودخل مي تشوغية المو أمي معلن تيو مصبح ودكاو أرتي هي مال إلا مبري من قلبي دو حكوه لين يا عدالة بان سمين يا هي عدالة دي بالغي غيلنا يا مك وواحدة لي عدالة دي حتى حكومة دي وصور دي سيبان عدالة دول سمين خبر وشي بقى بقول كي بقى سقاشنا هاي ستة يا ما دمشت يا ما دمشت يا نادر ها يا نادر مركب كوبات سومالي لان وحد على الدخل اللي أنا وحنو أركرير سومال لأن إنا حماينا يام مصبيحي أو أي دمان تود يصورها عين حماها مصبيح عادي أيه وحد تامر قاتكاة أنتي سومال لأن دولة سوى شرتي
dowladda maalintii ay dalka qabsatay saddex arrin ku dhaceen, weliba afar arrin isu raaceen. Somaliland muuse bixi ka horu kumay dhicin. Arrintaasina waa arrin laga shaqeeyey oo ra ka shaqeeyeen iyo wax Ilaahay keena bay u kala baxsan tahay. Marka koowaad, muuse bixi dalka markuu qabsaday waxaa dagaal ku soo qaaday maamulka taagta daran ee Puntland. Maanta janaanadii u sarreeyey Soomaaliya oo hawiya ku jira ayaa maanta Tukaraq jooga, oo maanta Brussels dawarsigaa Brussels la dawarsanayo. Waxa ay tahay sidii loo heli lahaa dhaqaale lagu wiiqo ciidanka Somaliland, loo heli lahaa ayaa falugeed la hayaa. Horta halka dagaal baa muuse lagaga soo qaadayo, hortiina madaxweyne ka horreeyana laguma soo qaadin. Waku Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan dagaalka way ka midaysan tahay. Dagaalka ay ka midaysan tahay macnihiisu waxa weeyaan muuse biixi waxa la og yahay dalkan inuu gaarsiinayo derajo aan hore aan weligii u gaarin. Waa kow. Laba, dalka Somaliland markii doorashadu dhacday dee weligeed baa la kala adkaan jiray, 80 cod baa lagu kala badiyey. Waxa weeye doorashada markay dhacday lama aqbaline, wixii ka dhacay waa adiga arkay. Ee dabadeetana aad u jeedid waxa meel walba ka socda, xumaha ka socda, xiqdiga ka socda, Somaliland la kala fogeynaya ka socda, dhibaatada ay wadaan iyaga oo gaadhay in dad walaala oo 5 sano isdilayey oo habar lamaan la yidhaahdo maalintii muuse dalka qabsaday dab toosa inta lagu shiday si looga dhigo habar jecle iyo habar yuunis dagaalka. Waxa weeye tii alla uun ay noqon weydeen mooyaane muuse loogu talagalay inay halkaa ka qarxdo oo dabeetana burca ka qarxdo oo hargeysa ka qarxdo, mid muuse loogu talagalay baa rag siyaasiyiinana ka dambeeya dagaalka ceelafoon oo dagaal siyaasadaysan buu ahaa. Dagaal habar jecle way ku jirteena muu ahayn, dagaal habar yuunis u dhammaydna may ahayn, dagaal habar jecle u dhammaydna may ahayn. Laba beelood oo walaalaa dab lagu shiday ayuu ahaa, ujeeddo kalena lagama lahayna. Waxaa laga lahaa muuse biixi cabdi in lagu wiiqo oo lagu dhibaateeyo. Taas waa mid. Ta saddexaad, muuse biixi waxa ku dhacay ama dalkii ku dhacay wax la yidhaahdo duufaanaa ku dhacay dalkii. Waad ogtahay dadkeenna way xoolo beeleen, iyagoo ay sidaa tahay dadka reer Soomaaliland waa nasab, iyaga oo xoolo beelay magaaladii uu ugu badnaa shilkii ugu badnaa ka dhacay ee Boon la odhan jiray iyo Xariirad, shalayto waa kuwii lacagta iyo geela iyo arigaba ciidanka qaranka la soo garab istaagay iyagoo cayra. Taana muuse siduu uga falceliyey cid waliba waa ogeyd. Arrin kale haddaba meesha ku jirta inaadar dalku haddii uu dagaal galo oo xaalad dagaal galo, xaaladda dagaalku quwadaha adduunka ugu waaweyn ayay saamaysaa oo ay dhulka dhigtaa oo sixir barar bay keentaa oo dalka dagaalka qaaday waxa weeye dhibaato fara badan baa gaadha. Innaga iyadaan caalamnayna aqoonsanayn, Ilaahay mooye cidina aanay inoo maqnayn, ayaa dowlad la ictiraafsan yahay wixii hanti la siinayey iyo maamul goboleedyadeedu waxay ay qaadanayeen iyo dowladaha caawiyaba waxa ay ka soo qaadanaysay waxa ay falowgeed qabatay inta ka tiri lagiin in lagu baabiiyo Somaliland. Muuse biixi go'aan buu qaatay, waa nin militariya, waa nin yaqaana xaaladda militari. Haddii ciidanka militariga ee halkaa jooghaduu militari yahay wuxuu nabadda u baryaya. Idhegeyso inaad aan kuu sheegay nabadda nabadda maxay xididii soo soo xiran waaye ana uu nabadda u baryaya kolba guddi u diraya ana inaad guddida muuse muu dirin ee guddida muuse isagaa loo soo dirsaday aan kuu dhammeeyo. Kadib muuse wixii uu xidhay lacagtii layska cunayey, lacagtii nimanka afku ka weynaaday ay cunayeen, lacagtii beelaha lagu aamusinayo salaadiyiintooda inta la siiyo suldaanka uu oranayo aamus ahaadina, muuse wuu xidhay. Because haddii aanu xidhin maanta magaalada Laascaanood la yidhaahdo maad fadhideen, Burcana maad fadhideen, Berberana maad fadhideen, Laascaanoodna maad fadhideen. Ee goorana habeenna ahayn maalinna ahayn ayaa ciidankaagii oo jabay,
ciidankii kale ee ka hor soo magaranaysa kugu soo dagaalka kugu soo qaaday ayaa isu ka soo garabsanaya. Waxa weeye muhiimaddu markaa Muuse wuxuu falowgeed qabtay ciidankiisa inuu geliyo hantidii dalku lahaa. Ciidanka hantidii dalka la geliyey dadka reer Somaliland may ahayn maanta ama Cabdiraxmaan Cirro ha noqdo ama Faysal Cali Waraabe ha noqdo ama salaadiinta Somaliland ha noqoto ama innagaba ha noqoto maanta may ahayn meel aynu Muuse ka dhaliilo ma joogno. Muuse cadaalad darrana ma samaynin, xumaanna ma samaynin, ceebna muusan samayn. Muuse waxa uu keliya ee uu qabtay iyada oo weliba dadka reer Somaliland ay dhinac istaageen, war ciidankaaga hadduu rasaas waayo waa lagugu soo gelaya meeshii aad doonaysayn. Arrinta waxaad kala saartaa mataciidanka qaranka Somaliland iyo jiidda horeeto qaraqeed iyo dagaalka ay Somaliland ku jirto, mise xaaladda uu maanta uu waddanku taagan yahay marka aynu qiimeyno dagaalka tukaraqeed iyo dagaalka ceelafweyn ka socda. Dagaalka ceelafweyn ka socda haddaan ku horreeyo Muuse Biixi dagaalkaas uu ku horreeyey, maxaa laba kacleyntiisa keenay? Axmed Maxamed Maxamuud ayuu bilaabmay dagaalkaas, shan sannadood buu socday. Waxaana meesha ku jiray laba nin oo wasiir ah oo arrinka siyaasadeeyey oo arrinku maanta halkaa uu taagan yahay gaarsiiyey. Waa tii kitaab gacanta laysu saaray ee inta wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland tegey oo kitaab isu soo saaray laysu dhaariyey ee ay axtaamagtii kala qaateen. Haddana waa kii marka labaad iminka dhacay. Iminka waxay maraysaa in caruurihii yaraa ee sebiga ahaa saddex sano jir iyo in la toogto magaalada bartkeeda lagu toogto oo maanta lagu aasayey ceelaf weyn inan yaroo axmed ku dhacdo la dilay. Waynu ognahay waxa meesha ka socda, waynu ognahay arrinkaas inuu siyaasadeysan yahay, laakiin dowladdii Soomaaliland go-aankii la rabay samay qaadan. Inaadir Xuseeno, aynu isdul taagno inanta yar yay u dhalatay labada beelooda meesha ku dagaalamaya ma garanayo, laakiin inanta waa inan reer xalaf weyna hataa waa qorada iyo waa qorada midna kuma sheegi karo. Haddaba waa yahay haddaynu inanta yar isdul taagno ninka maanta ka xishoon waayey ilmo yar waxa weeye macnaheedu kicin ummad la kicinayo weeyaan. Inanta yar ceelaf weyn maanta lagu dilay waxaa ka horreeyay nin la jarjaray baa ka horreeyey si dadka loo kiciyo oo ummaddan meesha ku wada dhalatay ay madaxa isula galaan oo si toosa laysula dagaalamo. Waxa weeye waxaa jira nin caara la yidhaahdo oo gooni goostay oo Puntland hubka iyo lacagta soo siiso, waa ninka jarjaray dadka masaakiinta ah ee xoolo dhaqatada ah ee geela la jooga ninkii qabtay gagweyeybo nin ciidanka qaranka ah kamidabo soomaad garani. Waxa weeya arrinta maanta waxaa gacanta ku haya dadkii iyo salaadiyiintii labadaa beelood. Maanta markii la arkay in culimmadu gacanta ku hayso inantaa yar wax kale looma dilin ee lagu kala dhaqaaqo ayaa loogu talagalay, laakiin mid dhacaysa ama mid cid wax ka qaban karaysa ma aha. Maanta dadkii lahaaba u tashaday labada beeloodba, inanta yarna raggii ka dambeeyey falkeeda sharciga qabanaya iyaga looma xisaabinayo, laba reer bay dhexdooda isku dilayeen midna dhacaysa maaha. Waxaan kale kuu sheegaya dadkan qaylinaya ee cadaalad darrada sheegaya, Somaliland cadaalad darra kama jirto. Somaliland xaalad dagaal bay ku jirtaa. Haddii aynu qurba joogta nahay, runtaan kuu sheegayaa dalkeennii waynu hagranay. Waxa weeye godob baynu dalkeennii ka galay, dalkeennii ismaynaan garab taagin, dhaqaale umaynaan ururinin. Halka meel walba diyaasbarihii dibadda joogtay ee qadaad weynto ay ururinaysa lacag, halka meel walba waxa weeye tolaa iyo ambalaas la iibinayo. Innagu waxaynu ku jeesanay dowlad cusub oo election gashay oo intaasoo dhibaato ku dhacday, oo ciidankeedii dagaal ku jiro, oo ciidankeedii u baahan hub oo u baahan shidaal oo u baahan dirays
oo u baahan everything somad garani haye muuse bixi isagu waxaanu albaab ah ila isaga furay oo uu aba ahe isagoon weysii waxba ma joogin oo laba bilood ma joogin ayuu sideedii bisha ciidanku meeshay deganaayeen intuu ka raray u tukhriqayay soo moogi may ciidankeenna waa la soo weeraray walaal waa horta lama soo weerarin ciidankeeni iyagaa tukhriq tagay runbeen doonayna runbeen ku hadlaynaa haye marka laba jeeroo ka horreysay soo weerarin markay yimaadeen baa weerar ku dhacay laakiin intii ay gambadhe fadhiyeen ciidankeenu biif buu ahaa may dhibaatana may jirin gambadhakaas kalay bidlaadna waxay fadhiyeen tukhriq gambara saddex nin bay ku dileen intii soo ciidanka soo weerareen waa tii labada gaadhi lagaga furtay gambara ciidanka marka la guuriyey sidaasuu ahaa inaadir gambara weerarka kusoo horreysiiyeen innagoo doorashadii ku jirna oo doorashadu socota waa kuwii gambara soo weeraray tahaye markaasi doorashada ka hor doorashadii kabacdi baa meesha la tegey ma ahaati ka hor man waxnaba may jirin dame ka hor dagaal baa dhacay ciidanku wuu istifaacay kabacdina ciidanku wuu dhaqaaqo wuu ruqansaday ciidankuna waxa weeye ciidanka inaadeer waa la raraa oo ciidanku wuxuu xaq u leeyahay meel kasta waa loo raraa labadii sanaba meel baa ciidanka la dejiyay ciidanka hal meel looma daayo soomaad fahmin waxa weeye sunnaha ciidan bay ka mid tahay in ciidanka la raro afar jeer oo hore ayay ciidanku tukarraq tageen waa sunnaha ciidanka qaranku uu leeyahay baa sidaasa ciidanka maanta tukarraq jooga waa lasoo raraya lowya caddee la keenaya waxa weye waa sunnaha ciidan leeyahay ciidan meel looma daayo soomaad garanin waxaan anigu haddaba idiin sheegaya dowladda maanta dalka ka jirta dowladdu xaalad dagaal bay ku jirtaa dalkuna xaalad dagaal bay ku jiraa waa haddii aad wax maqlaysaan oo aad wax abshiraysaan soo maydaan garanin puntland maanta sheekadeedu way soo dhammaatay si toosa ayaana xukuumaddu u goosatay inay soo xidhato xuduuddeeda xuduuddana markii hore iyadaa puntland soo cabatay iyadaa tiri waanu bakbaktinay naga daaya dagaalka naga joojiya wadahadal aan ku dhammayno waanu idiin ogolahay saxiixi cabdillaahi yuusuf uu saxeexay dhulkiina meel kasta ka anjabayeena waanu soo xidhinna xuduuddayada ilaale waxaanu imanaynaaba bradusheede iyo cadeed ya maxaa somalilana ay baryatami sekonda u dirayso waxay u diraysaa qolo isxilqaantay oo layidhi wa isxilqaantay iyo faysal cadwaraabo somalilan dowladna way sheeganaysaa iyadan way habranaysaa maxay u habranaysaa hadday dowlad tahay may gaadho meeshay doonaysa hadafkeedii u socotay may gaadho inaadeer xuseenow Please, lower your voice. All your neighbors are sleeping at this time. Okay, uncle. Okay, close the door, please. Close the door, please. Come there. Hey. Mark Hayen. Musabihi. ama meesha aynu cagaha marino meeshan kolba qalb laynoogu soo urursanayay ee kolba in yaro ururisa la keenayay ee kolba toban qof la keenayay kolba toban baabuur baa la keenay kolna cayin baa la keenay kolna reer hebel baa imiid la leeyahay ee wax lagu soo ururinayo ciidankeenu muu dhaafaba muu hajiyaba maxaa ciidanka meesha lagu haya ciidanka maanta horta maanta saraakiisha ugu dambeysay maantay soo gaadhay oo weliba soomaaliya ka yimi dagaalkuna waa dagaal ballaadhan ee maaha dagaal fudud laakiin ciidanka qaranku madaxweynuhu sida aan anigu imanka warka ku hayo maadaama uu markii hore iyagu ay nabadda soo codsadeen isaga oo madaxweynuhu ka diiday oo yidhi anigu nabadda xuduuddeeda waxaan ahayn ma rabo ergadii way qaadatay ee puntland soo dirtay dabadeetana ergadii ayuu ka jawaabo erguu ka daba diray ergadii afbaxa waxay puntland u geeyeen xuduuddayadii baanu doonaynaa walaalayaalow si nabada uga baxa iyadoo halkaa lagu kala yimi
oo shir kale u harsan yahay oo ay yiraahdeen marka anagu xuduuddii qasab weeye waanu ka saarnaa ciidamadeeda salaadiintii yiraahdeen waa kan ninka gaas uu yimi Brussels markii lacagtii 12 milyan ahayd ee caawimada ahayd uu gacanta ku dhigay waa adigii arkay afku ku hadlay maantana ciidanka qaranku wuu dhaqaaqaya ciidanka qaranku wiigan iyo wiiga ku-xiga wuu soo xidhayaa xuduuddiisii wax kastaa ha dhintaan wax kastaana ha rugmadaan soo maad garanin ta dalka ayaa timi ta dalku waxa weeye nimankii calooluhu waaweynaadeen baa caloolihii faaruqeen dabadeetana caloolaha baaye maxaa lagu guri weeye waxaan qaylinaya iyo waxaan xumaha wada waxa weeye waa dad aan garanaynin dadnimada waa dad aan garanaynin sunnaha dowladnimo waa dad aan garanaynin dalku xaalad dagaal markuu galo waxa ku waajiba waxa ku waajiba inay iswada berber taagaan madaxweynaha cabdiraxmaan cirro muu ahayn kii maanta intuu shir war-saxaafadeed qabto yidhaahdaa wasaaradda arrimaha gudaha dabadda fashilantay waxaan wax fashilma ma jiraan somalilan way dhisan tahay somalilan waa qaran somalilan waa qadar waa qaran guuna cid wax ka qaadi kartaana ma jirto kow laakiin maanta waxay ahayd in la isgarab taago dowladda oo de ninka soomaaliyeed qalad iyo saxba wuxuu ku garab istaagaa ararka waxaan sheegayaa ninka la yidhaahdo amiir amiir baa sheegaya ha amiirow hainaad horta doorashadii inay waddankeenna ay kaga tagtay xanaf xurgi soomoog ha xanaf weyn muuse biixi markii la doortay waxa wanaagsanayd xurguftii iyo xanaftii ay reebtay doorashadu inuu baabiiyo ile doorasho aan waxba laysula xarin oo waxaan kuri lays dhabar taabtay ayaa ka dhacday waddankee inuu dalka soo maro oo ummadda uu intu u tago yidhaahdo war wixii dhacayba dhacee maanta anaa kii i doortay iyo kii aan i dooranba madaxweyne u ahee aynu gacmaha isqabsanno waa kow horta taama oran uu yidhi muuse biixi waddanka intuu iminka hayay waxa laga cabanayaa waa cadaala alcadaala haye beelo ayaynu nahay iskugu yimi meesha oo reer somalilan la yidhaahdo sooma haye beelo waxaynu nahay beelaha isaaq gedabuursi harti soo maaha ha samaroon ciise warsangeli ayaynunahay soo maaha iyo faqashini soo maaha ha intaasiba inay ka dhex muuqdaan meesha oo xukuumadda ay ka dhex muuqdaan ilaysan inay ku leeyihiini maxaa loo waayay inaade intuba way ku jiraan iminka habarawal ayaa meesha haysata soo maaha wasiirka arrimaha dibadda waa habarawal haye ka maxkamadaha haystaa waa habarawal haye madaxweynuhu waa habarawal haye soo maaha haye ka warfaafintu waa habarawal haye hadday dhegeyso haye ka warfaafintu waa habarawal haye ka gaadiidki iyo wadooyinku waa habarawal haye maxaan ku idhaahdaaye allahuma salli calaa maxamed kadib udujintu waa habarawal haye ma garatay haye xaggan kale wasiirkii arrimaha gudaha waa nin habar jeclaa waa nin reer yuusuf haye maxamed kaahin axmed si wanaagsan talihii ciidanka qaranka jumhuuriyadda soomaaliland waa nin sacad muse aho waa nuux taane haye
تريح عيدك بوليس كسومال نوان الأربعون نساقة إيه سوما شو ناسن يا شو ناسن تليا عيدا كمرين أي أين أمد وحبوه وقران وأمد ماشي نلتشوكتا أين وحوض الصينين سيدابين هنا الله كرنا ماشي أمد ولدين هنا كرنا مرة ما ستا وحوية إن هذا موسى وح قلده وحبيرته وليه هي ما شرته وأنا مدحوينه سومالي لان صومري وقع عدالة بدنا ولكن حقيقة ده كوشة ايه مدحوين السيلانيو هبرتش على وح هيست كوب يلا باتن وساردود به هيست ايه لح وسير نوايل حيت أفر وسير حجان نوايل حيت ان تلياش اوسر رأي يعيد والبن عدة كدن بيسئ حكومة سوى حيهد نين هبرج على أبو هايو دي مدحتو يدي فريه كيف في كم بنيد وحلي لذا دلك كتشيري مدحوين الله بعضه باور كيس سلاه سومات قرام موسى بيحي مانتا سومالي لان خير كم مقن حكومة دي سمتشفتو وكو والسارد والسيرن وكانينا والسير والبهان توا والسير واليهين والسنجل واليهين اللهم صل على محمد عيسى والي عيسى والي هاي اللهم صل على محمد سمران والي هاي إساق والي هاي سو ما تكرن دي موسى وحقل دن موسى ماينين عدل كان كم مقنين مجرتو سو ما تفهمين يان لي ايجين نوح تاني وا تليه عيدان كا قوري برواق وا حوية وا إساق ان فضل وا إساق ان نكال إرادو ان اللهم سل على محمد ان فضل وا إساق ان بقول كلي يبليهين هو ده سراكيلة أمري ولا كي قلت إلا كي قلت ذا إنقا هدو يا برلمان كي برلمان كي هايست هو ده صدحات دلك سونوين هرتي ما هايستان هو ده اللي شلي بوخذ ذبحة عد شلي بوخذ عيد المني متشرت سمرون مدحوين كحجان بيدلك هاي ستة كو برلمان كنن هرتيا با هاي ستة سومات قرني مدحوين نوانين الساق هدي أي واحد شراء وحي شراء وحويان دواح على الحال لكن دولة بسن مصبيحي والدولة عدالة مصبيح هو السلوكسية هي ودك يددك يو سانح هو مع بضوع كل حي يشعو dadka waaqti wa waydin kiina ha markii aad u weyne adiyeene aad ololihiisu ku jirteen waa nin geesiya oo go'aan adag oo kartile wixii meeyay awey wixii muuse aan cadawgu uu ka adag yahay dadkiisana uu jecel yahay muuse Soomaaliland gacan birabo saacad ku qaban kara cid ka furfuri kartaana ma jirto laakiin muuse tulaalu leeyahay dadku waxay macanka ku sheegan ama ay xumaan ku sheegan maanta waxaan taaganahayn in salaadiinteen ay isu jawaabto oo salaadiinteen mid yahay iska war xanaas la isu mariyaan maanta oo kaliya inta suldaan iyo suldaan isu jawaabaysay warbaahinta mukhaarkiis inaad way jirtaa waxaana ka faa'iideysanayaan anuu waxaan u arkaa salaadiintu inay burburka Soomaaliland ka shaqeynayaan laakiin Soomaaliland burburi mayso iyaga ayaa burburaya nin kasta oo Soomaaliland ka hor yimaadaana shalay iyadoo intan ka awood yar ay qof qof isu caayayaan bay Soomaaliland ka soo gudubtay maanta oo quwad iyo awoodna Ilaahay siiyayna ninna laga hamran maayo ninna laga baryi maayo dalku ciidan buu leeyahay dalku madaxweynu leeyahay dalku shuruucdii dawladnimo oo dhameystiran buu leeyahay nin laga baryayo maanta nabad ma jiro nin laga baryayo war noolow ma jiro laakiin ninkii yiri anigu waan noolaanayaa adiguna noolaan maysid ee maanta social media ha taagan haduu suldaan yahay iyo haduu yahay siyaasi iyo hadii uu yahay mid walba dawladdu talaabo ka qaadaysa waanay bilaabmaysaa wax allaale iyo wixii kicin wada ee xuma wada dawladdu walaalahay ciidamada wallahi anu dalkayga waa jecelahay dadkayguna inuu burburo ma doonayo dadkayguna inuu isracma doonayo ma garatay waxaan qeylinayaa inaad arwa qowlaysatid muujintii
لكن ذلك واحد هنا دير ديجس هنا دير ديجس والله بالله أنا يعني بصراحة كل هذا يا ذلك هيك وانش على وانصور انت وانصور ده وعم وان وسهر جميل ما كان حد أي يوك اللي فتو ديجي أنا وش بيا والله يا سوونس لكن ذلك هيك يعني لقى عياره ولا بربريو وما انت هالك تاجي يخاص لقى ديجو ويقتل سد عدى سكت حواي وادي آخر اللي يسع وي هذا هل منو هل منو بانكو قديق يا نادر؟ ها. إن ذلك حالة دك دجا اللي قلنا يا ويكم. سو مال اللي نجيبه ده. أنا أنا كوش شيء. ذلك سو مال اللي حالة دك دجا اللي قلنا يا إلا عفني يعني ما شفته. عندنا بطل ما أنت لقبري يعني ما شفته. أما عيلة وفون هالنقطة. أما مال كان هالنقطة. أما تكرق هالنقطة. إلا قبري ما شفته. إذا ما ذو أمر بيقبان. ويجا وحلقة ورسوق يا الله بذا ويج عيلف ويسوا أفكار يسوا أفتر الله بذا ويج إلا عفين يو أو قرن كان قالت كذا شيء أو العفين يو أو الدعوان يا متشر تأبشر أو كسيحه هدو ذلك تشوق يهدو قرب تشوق يقول قل تشوق ويهيب الله بذا بطلع ولا قاضي سو ما تقرني وأنا أمر ومدحونه بحيي هبين كي حالي تأها وأنا أمر الله وذا قبو وأنا اللي سوق يا marka shirka culimadu soo afjirto ciilaf weyn ay hub ka dhigan wixii dhigi waaya waxa miiska lagu kala saxayaa in ay gariye maglaan yihiin cidna aan loo raacin labada dhinacba dawladdu amar baa lagu siiyay ciidamada inay cagta mariyaan wax alaale iyo wixii ay arkaan in caarar soo qabtaan caar haduu bulaan galo waa laga dabagaliye meel lagu cafinayaa ma jirto haduu isii soo dhiibo isaga u taala nin kale ha noqdo qof kasta ha noqdo Soomaaliland labada week ee soo socda ee culimadu waliba ay codsadeen ay raadeen culimada ay raadeen inagu daayay dawladdu banaanka ka joogtay culimada iyo salaadiyinta ay raadeen naga baxa dawladdu banaanka ka joogtay wal isweeyay haday nabad qaadan waayeen oo shirkan nabad ka soo bixi waayo gacan dawladda baa labadaba loo adeegsanaya labadabana waaxig waajib ciidanka qaran ku leeyahay baa laga qabanaya ciidan qaran oo dib u fadhiya ciilaf weyn oo ku kala dhex jirayaana ma jiro runtan ku sheegay anigu hadii aad muuse doonaysan kartidiisa iyo go'aankiisa go'aankii muuse waan iga caawa idin sheegay ki shalayta halkan ka waday ee maanta xumaha fidinayna caawa ku seexdo anigu engineer amiira ayaa u sheegay laba week baa u hadhay nin walowba labada week waxa sameyn kari sid sameyn waan arkay qaar meel walba ka caytamaya Soomaaliland Soomaaliyan tagayna kan waxa weeye maanta oo dalkaagu xaalad digal ku jiraad iswada tagtana Soomaaliya wada tiraadana boqolkiiba san iyo labaat Soomaad fahmin hadaba habadda markii horena waxa la haydeen dadkii aan dalka dhigiisa u hurin bay ahaayeen waxay ahaayeen dadkii aan dalka dan kala ahayn waxay ahaayeen dalkii aan dadka la xajeela ka haynin waxay ahaayeen dad calooshoodu shaqeystayaal oo calooshi maratay Soomaad fahmin nin la cafinaya ma jiro haday murka qaraaraaniso hadii Muuse bixi aad ka doonaysan go'aan adagna Muuse go'aankiisa waad abshireysaan runtan idii sheegay reer Soomaaliland ha degdegina Soomaad kara nin social media soo gala nin caytama nin yiraahdo dawladdu way dhacday dawladdu sidaan dawladdu kan ya adigu Soomaaliland waxa iska jiraan Soomaaliland waa peace and love laakiin waxa ku sheegaya tukarqna waa ruuxan meesha ka hadlay oo naga qabtana calaabood iyo salaadiitan hadalku suu dheer sanay meesha ay naga qabtay ee Sultan dambe laba wiil ka bacdi Sultan dambe oo media fadhiya Sultan dambe oo caytamaya waaran waxa weeye suldaan kasta oo social media ka hadla ama media soo istaagay suldaan xasan ka lagu horreeyay waliba ka suldaan xasan la leeyahay lagu horreeyay een waa qasab halku buur madow maray buu maray halku cunayay ku jiray wadagal nin la cafinayo wadagal la xiriir karno waa la xiraafay oo idoos nin la cafinaya ma jiro nin inaad la cafinaya ma jiro ilmaha aan dhalay haddii Soomaaliland qalad ka galo walaa ana xabsiga geeynaya cid Soomaaliland la doofay ninka dadka isku daraya ninka dadka kala fogeynaya dadka isku daraya hadalka xarafta la meesha soo een warbaahinta marinaya in la saamaxaba ma een may waxa weeye nin kasta ha iska hadlo Soomaaliland maanta ninka u baqa isaga u taala een Soomaaliland waxaanu cadaw walba soo tuumiya anigu inaad dalkii baan joogaa saacad walba aan la socdaa sikisikin baan la socdaa wax walba waxa weeye Soomaaliland maanta nabad ku seexda ha u biqina meel kasta joogtaan ina shalay soo maraba ahayd
شل حاجة تشوف مقالة ده من شرية والله شوف يا فرق اسمان شوف ومحادي ليش هذا يا مرات ده بحسوس قالوا أنا وقاب كي أدوك روق على يو وضبوغة وضعرمي يو أجنبي يو بسم الله الرحمن الرحيم ليش وارانا نيو ويحي ويا حسين وين هذا نادي هذا بضمها سنتهي نفت هذا أنا خير وشك دل كنا برواق ويا مو سنة ويج السوق لبضع ويج أي قضية شو قصدين بعد لبضع ويج وحنو قبلنا يطلع لبضع نقادنا يا عالم قصدنا شو كنا أنا كنت ستونا هذا هذا بضمها سنتهي بلوا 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 السوق إن أنا كنا واحد قبلتها ويا نيكستو وغير سومالي لنا يا شخص كستور غير سومالي لان وش هذا انا وشك حتى موسى امس كيس النعس لما موتي موسى عادي كو دق عليا حتى لعقتي حاران تا هيدا دعوني شرتي ادوني سيد حكو فكري لكن انا الحبس قلي سيد او الحبس ان شري كو غشو ايانو بلان كاغا قادينا ninka aamisan reer ba Soomaaliland ka shaqeeyoona heedhati Soomaaliland wax go'o lagu qaado ka weyn reerka iyo Soomaaliland Soomaaliland ba weyn reer kasto oo isku dayo inay dhibaato sameeyaan sharciiga iyo awoodda dawladda leedahay baan marinayna abshir kuna seexo saami qaybsiga nimanka ka hadlayo kana waa habar wal kana waa habar waxaba habar oo ka dhigo waxaba idigu maxaad ka wada dhigteen nin walba suudan maadirida yimaan wadanin موسى ما قرع قرع دلائبا يا محام موسى تي سيدان تصي محام موسى تي سيدان تصي محشوت كسعد موسى داركتين ما أفقابني دا سعد موسى سعد موسى أردن موسى كات كاضي سعد موسى أردن أما هبر أول أردن موسى كات كاضي ولا عرها الله عر سو ماذا فاهمين هذا هبر أول ما أنت sida u naacda oo haysan ay naac ay u soo wada fadhiisan lahaayeen wallahi idinka nabada bari laha ye billahi ya tala idinka social media nabada ka bari laha idinka meel walba nabada ka bari laha cidda doontaan hada reer Soomaaliland laakiin ha war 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 reer xishood u dhashay Soomaad garan war reer jicil qarankan war reer qarankan u dhintay hantidoodii iyo naftoodii maalkoodii ba u huray Soomaad garan Muuse hadaanu nin wasiir keeninin حق بقولي أدر حق أي قولي لكن واحد قولي ته نك ما أنت دلك حالة دجال كتيرة أو واحد ولا بأركو لا وتعالى دارينا ده أنا كوفا شيل أنا هالك ما أنا كوفا شيل أنا سيدان كاسة ما أنت نليد كاسة ما أنت نليد هبر أقول له حنو شيء جي ورد عدي ذيك ما كاميرا ضبطنا هبر أقول لك عدي ذيك كاميرا بدا ذيك كاميرا ضبطني ما شرتو سو ما دان كرانين ده هديات كاميرا دي إني بختي ستان أروح لكتين إذا كان عصنا ما يدين سمعنا فهمين حبرت على بدي مركي مدحونا هيد كاميرا دي وذا سيدتي سمعنا فهمين عدوا لبا كاميرا دي وذا سيدتي ودوني دي ساوو دي فرورسي إذا كان محا كاميرا دي نيكو لعب يا حايدا كي دين هلاي حايدا دين هلاي إلا قرمة دول قادة نيسان سيدت بلوت بالله دي كتور سعونا يا موسى ومدحونا قرن لكن ما قاعدين الدفاع ده ما قاعدين كاره موسى إذا ما قصية إذا كان ما قاعدين إذا قصية شرفت ما قاعدين إذا قصية ما هم ما قاعدين أنا أدل ليسان ما أنا ذو قلاتان ما نقول بعيد إذا قصوا تما أنا ذو قلاتان حما إذا قصوا تما أنا وأنا قاعد لا ترك هايست سويد كله ده ما دوراني سمنو سبي حلا ما دوراني su Soomaaliland oo dhan ma doorani ya hadaba waxa weeye Soomaaliland khair daqiiq karaan ma jiro khair wax sameyn karaan ma jiro Soomaad fahmi Soomaaliland iyo khair hadii noqoto Soomaaliland baa awood badan nin walba nabad ku deeqda nin walba nabad ku deeqda haddii si nabad diidid habada way taqaan Soomaaliland sida loola dhaca dadka kuntan ku sheegay Soomaaliland ma taa u biqimaayo ciidan 600 kun ka badan bay leedahay Soomaad fahmin shalay oo ciidan kado 20 kun beel laga soo ururiyay oo aha ayaa ciid dhaqaaq kar weeydi laakiin maanta
oo 600 kun ciidanka Soomaaliland marayo walaahi billaahi oo talaynaan ruush uga baxayn ruush ruush inaan uga baxayn ilaahay baygu laakiin idinka la idin turay hadda tii reer Soomaaliland Soomaaliland fahmin ciidanka qaranka waxa lagu tababara naxariis wanaag iyo walaalnimo iyo in dadkaaga hadii isagu u gaardiga ku jira inaan tii reer Soomaaliland saw soo hormarto inaan uga dhariixin oo istaago isagu gaardiga ku jira ayaa lagu tababara waxa lagu tababara isagu oo gaardiga ku jira hadii dadka daawanaya qof kamid dhaco inuu gaardiga ka baxo qof ka qaado waxa lagu tababara hadii ciidanka oo gaardiga ku jira madaxweynuhu taagan yahay oo soo maro qof in ciidanka oo dhan ka istaago halkaas aad lagu marinayo u sheega taban naftada cadaalad darra jirta cadaalad darra jirta salaam sare engineer Amir inaad rahmaan marka leef ku jirtid bay isma qarisida marka aniga ila hadla samaxa suqaysa way yaa dhahdan biya suudda shaqay ka yibiye leef hashdo dadka salaam wa salaam ayaa ii kaadi wax yaro way di salaam ayaa in Somaliland wa hal dadkan oranayaa yaan si salaano isnaano si wada programka waxaan soo qabsanay ayana si wada iyo iska soo danayso waxaan idin sheegayaa dadkeena reer Soomaaliya aanay bariyahan ay ka soo hadhay qaar koodeen cadawga shiriye cadawga shiriye ee halkaas Soomaaliland u soo fadhiistay dadkoodii dalkoodii waxaan idin leeyahay shalay markii la idin garaaciyay saa la idin duqeynayay afka la idin ka wada garaaciyay ya walla aan ciidana idin kala jeclayn walle marka muxuu ahaa nimanka shirinaya tolkood usoo fadhiistay miidiyada kabarada usoo furtay oo waxaan idin leeyahay war ciidana idinma kala jeclee yaan cid la waraabo idin ku cunin Soomaalilandna waa sidaa uu sheegay injineer Amir waa wadan baawar fulah dowlad culus baa ku haysata dowlad adag baa gacanta ku hayso bir ah gacan bir ah lagu hayaa gacan bir ah baa lagu hayaa oo waxay ciidana ka qaadi kareysa ma laha Soomaaliland waa muqaddis Soomaaliland rag baa haysta u tashaday u soo dhintay u soo tacbay haddana waxa noo haya madaxweynaanu ku qanacsanahay jecelnahay haliyay qaran xaqna u lahaa inuu qaato Soomaaliland oo madaxweyne ka noqdo madaxweyne kale oo ka sii wanaagsan anigu maba garanayo isaga ahayn waayo nin khiyaali ku nool maaha nin soo shaqo tagay maaha nin intu qurba soo joogay caruurihiisa kaga yimi maaha waa nin wadanka kaadidiisa Soomaaliland soo cabay waa nin u soo dagaalamay waa nin u soo rafaaday isaga ayaa u qalma marka hadaan garabka lala qaban yaa maxay ahayday hadaan garabka lala qabanay nacnac kale looma baahna nimanka Soomaaliland mucaaradka ku ahay Soomaaliland ka dhashayna waxaan idin leeyahay cid la yaan waraabo idin ku cunin idina idinma kala jecla nobody idin kala jecli ma jirto jeegaan baa halkan maraysay jeegaan tanu la dagaalamayna Al-Shabaab kuma iska qabtaan ma iska qabtaan haddii run sheegayaan wax iska celinayaan ay ka daacatahay buraag Soomaaliland iyo jeegaan kama ahee waxa weeyaan waa Soomaaliland bay u socdaan Soomaaliland nacay bay ka tahay ee kama aha su'aalan ku weydiiyo qurba jooga reer Soomaaliland maxaa dhacay ama maxaa sabab u ah ama cadaawadda Soomaaliland ay u qabaan maxay tahay dalkoodii oo xaalad dagaal ku jira waxa sababta keentay in ciidankooda qaranka isbarbar taagi waayaan oo maanta dad kasta oo adduunka jooga idan la midow idan la dagaalamaya qaaraanba iska wada ururiyeen ciidamadoodii gaarsiiyeen sababta idinka reebay qaaraanka miyadan muwaadiniin ahayn haddii dadka Soomaaliland halka ninkii maanta ceyroobay uu neefkii ku haray uu keenay idinkoo qurba jooga oo $100 iyo $100 iska goyn karaya
sababta aad isu abaabul weydeenay aad ciidankiin iyo dowladdiin isu garab taagi weydeen maxaa la yiraahdaa xumaha idin ku wada jira maxay xumaan musuqtay maxay maya maya inta caqliga li waa diyaar waa la diyaar waa waa xaweeyaan Soomaaliland isku meel bay usoo wada jeedaan laakiin mirmirka maangaabka ah oo awalba wadaninimadu ku dheerayn weeye waxaa kamaradaha furtay meelaha usoo fadhiistay Soomaaliland kuwaasoo kale haddii Soomaaliland maxaa loo arki waaye god bay ku ridi lahaayeen god god kuma dhacayso rag bay ilaashanayee muxuu ahaa Soomaaliland dadkeennu majoritigoodu waa dad maaragtay muwaadiniin ah midmid yaroo qurbaha joogo istareysay oo Soomaaliland hadda ku kacsan waxba ha eegin diyaar bay u leeyihiin intooda badan ulanahay adigu Mareykan baad joogtaa saaruuji Mareykan bay joogtaa ma waxaad awoodi kari weydeen ila marka ila rag ma jiraan oo dunida maanta dee rag laguma xisaabtame adduunka hablaha lagu xisaabtamaayo wax cidda maanta dadka wax tartaana waa hable eh raggii waa laga quustay hablihiinii reer Soomaaliland ee qaaliga ahaa maxaad ku dhacay intaad lacag iska ururisaan inaad ciidankiina u dirtaan bilow oo iska ururiya oo $100 iyo labada dirham intaad iska deysaan intaad ururisaan oo aad wax nafla ururisaan u dira ciidankiina haddii aad doonaysaan wasiirka arrimaha gudaha anaa idinla hadalkii anaa janaanka ciidanka idinku xidhaya lacagtiinu meesha aad ku diraysaan anaa idiin soo sheegi maxaad ciidankiina iska rabtay isu taagi wilaadin yacni maaha waxaan dadnimo maaha Soomaaliland waxa weye maanta waxaad u baahan tihiin waxaa loo baahan yahay maanta inaad dalka iska rabtaa dalka idiin baahan ciidankii aad ku diriddeen baa idiin baahan waxaani waa cadow yacni lacagtii bay waayeen lacagtii ay cuni jireen bay waayeen caloolihii baa faaruq garoobay caloolaha baaya maxaa lagu guri weeyey marka waxa weeye maanta ciidankiina ayaa hiil idinka baahan waa kuwa waalidiintiin ku seexdaan haddaynu inagu maanta qurbaha joogna inu nabad nahay de aniga caruurteedii iyo waalidkii buruc ay joogaan inay nabad noqdaan baan doonaya qof walba waa ila mid qof kasta oo Soomaaliland daraynaad mas-uul buu ka yahay qof kasta inuu waa inaad ciidankiin aad maanta xoog iyo cod iyo wax walba uu maaragtay duldhigo nafta inuu duldhigo wadankiisa xamakow garac baa tahay because calankii Soomaaliland uu ku saaranyo qadaadooyin baa tahay garac baa tahay ibnu xalaal ma tihid wallahi garac baa tahay inaad ibnu xalaal ahayn reer Soomaaliland ma tihid haddii reer Soomaaliland aadtayna wallahi hooyada qadaadooyin baa ka dhashay inaad ninka magaciisa sheegataa ku dhalin ilaah bay igoog inaanu ku dhalin inaad garac tahay baa wallahi haya ee calanka noo sur doofaar iyo doofaar ku dhala xaraam baa lagugu dhalay waliba istaaga lagugu dhalay jiif laguguma dhalin wallah istaag baa lagugu dhala wasqiinoosa ku dhala waa qadaadoon intuu calankaaga soo qaatuu ku caaya nacadan soo hooyada ku taala istaaga lagu dhalay wallahi wallahi istaago waliba orodo istaaga isdhaame istaag orodo lagu dhalay wallah mid orodo Soomaal fahmi anuu way inaad waxaan kuu sheegayaa seenabay inaan dhiig laba tahay inaan qaranka ku weyn baa tahay taariikhda inaad isqurayso inaad maanta ciidankiina idiin baahan waddankaaga albaab albaab u garac qof aan reer Soomaaliland ahayna ha u tegin wiil ha noqdo gabadh ha noqdo albaab albaab u garaaca adiga istaahir buu qof aan Soomaaliland adiga iyo adiga iyo istaahir ruujaba adiga iyo istaahir ruuja iyo hablaha reer Mareykan isu taga kuwa reer Londonna anaa la hadlaya kuwa Yurub ee tan kale iyo Jermalna anaa la hadlaya waxa weeye lacag ha dirina ururiya haya halkaa idinkoo lacagka hayaan halkaa idin soo gelayaa lacagtiis waad haysaan sida telefoon lambar baan idin siinayaa wasiirka haddaad doonaysaan janaka ciidanka haddaad doonaysaan ciddii aad u baahataan baan idinku xidhayaa waxa weeye markaa waa inaad ciidankiinnii gaadhsiisaan wayn maanta ciidankiinu maanta ciidankiinu idinma hayo ciidankiinu idinma hayo dalku dagaal buu ku jira dagaalkuna dhaqaalaha dalka wuu burburiyaa ma fahanti marka fadhiga ka kaca dhiig isu yaala kuwa meelahaas ka naacale ee wadankoodayan maanta ku mucaaradaya ee cadowga shirinaya kuwaasan inaad raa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 
kuwaasaan la yaabanahay ee moodaya inay naf u hayaan maanta raggii laynayay dadkii soo baabiyey u haysta inay naf u hayaan waa mangab oldon oldon nin kasta oo somaliland ka hor yimaada oldon ha kuwad qaato midna ku bushaareysta nin kasta oo somaliland u dhashay oo soomaaliya jooga laba wiik ka bacdi xukunkiisu wuu dhacaya waana la baaskaraynaya seeni maxaa la booday gacmuhu nool laaban yini ka baxa waxaan waxaan ka baxaa soomaydaan garanayn ciidanka qaranka isberber taaga maanta ciidanka qaranka idiin baahan soomaydaan garan qurbajoogta waxaan ugu baaqaya qurbajoogay inaad dalka timaadaan oo intaad baabuur cadaadka haystaan dadka ku raaxaysataan iyo inaad dalka qurbaha ka caydaan oo aad dalka qurbaha tiraadaan somaliland ma jirto markaad berito tagtaana somaliland waa sidan ilaahay udaad aad halkaa ka wada gurtaan wallahi dhici mayso soomaydaan garan anna waxaan ballan idiin qaadaya nin kasta uu ka horeeya uu ka horeeya asalaamu calaykum asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu leefkaaga adiga ma tirtirtid noo dhibka jira ma tirtirtida ha haddaa masixi laheed waa lasoo geli laha mafahantaada qof walba wuxuu ka cabsanaya inuu youtubeka galo mafahantaadi youtubena gelimaysada gacanta baa lafaysiida mamnuuca qof dambe oo war waxaan ku yidhiyakaba yaraad warkaba yara iska dhaafay maxaa ka hadlaysa adi maalin walba horta walaalo ilaahay kama cabsanaysa malaa'ig labadaad garbood malaa'igaa saaran maalin ilaahay keena ummadda soomaaliyeed iyo dagaal oogaan aa wadid ma iska dhaaftid walaalo in adeero maa dhibkan iska dhaaftid iyo foodadan aa wadid ma ilaahay ka qofkii maanta nool beri ma noole ma iska dhaaftid qadaad weyn ummaddan oo shiiq loo shariif loo meel degan aad maalin ilaahay keen aada aflagaadaynaysid oo caynaysid haddana aa leedahay dagaal baa la aasaasay ma iska dhaaftid ummaddaa isku diraysid ma iska dhaaftid miyaadan ilaahay kacabsanayn maya ilaahay waan ka cabsanaya qof islaama baan ahay kowdhi ummadda aad dulminaysid eena dhegayso aanu kuu jawaabnay dayib cid soomaaliyeed oo anigu aan jecelahay inay dhimataa ma jirto dayib cid soomaaliyeed oo aan duulimaad ku ahayna ma jirto dabcan qof kasta oo soomaaliyeed waxaan u baahanahay anigu aan rabaa inuu noolaado farxad ku noolaado anigu dhulka aan leeyahay iyo ciiddayda taaka intaa leeg ninna u daba fadhiisan maayo marka koowaad marka labaad taaka intaa leeg qof soomaaliyeedna ma raba dhul u leeyahay inaan ku xadgudbo bal markaa aniga ilaahay maanad ka baqayn baad ileedahay ninka dhulkaygii ku soo duulay ee doonaya inuu ku dhinto isagoo miyaana xad ula hadli wadaoda ilaahay ka baqin leh anigu caawa anigu soomaaliya oo dhan hadday isu timaado war nimankaa meeshaa farfadhiya intii hadhow la odhan lahaa cabaadi lahaayn odhan lahayn waa nalalaaya sidan baa nala yidhi ciidan baa na helay imikay nabad qabaanay in nin walooba inaan kaaga kaxayso anigu xuduuddaydii baan rabaa soomaaliya oo nabada baan rabaa walaalnimaan rabaa wada dhalashaan rabaa soomaaliya isu gudubtaan rabaa soomaali isu timaadaan rabaa adiga oo aan hargeysa lagaa celin baan rabaa adiga oo meesha joogta intaad ka dhooftay hargeysa taga oo nabad ku taga oo somaliland nabad ku dalxiisa oo kasoo qaada dalkaagii labaad ee hooyo inay tahay ayaan rabaa soomaad garanin anigu walaal markaa cid ilaahay abuurto oo aan anigu duulimaad ku ahay ama qof soomaaliyeed oo aan dhiiggiisa xalaalsanayo ama qabiil soomaaliyeed oo aan dhiiggiisa doonayaa ma jiro soomaali maxamedna waa i maqlaysaa anigu xuduuddayda shan iyo soddon kilomitr baa ii haray cid aan ka baryayaa ma jirto laba wiig wixii ka dambeeyana haddii ay kici waayeen oo odayaashoodu la bixi waayeen waxaa ballan ah oo weliba amar madaxweyne ah inaanu gelayno haddii aan nin nagaga soo haraynina xuduuddeeda aanu tegino taam walaal ma qalad baan ku leehay tayib horta qaladku ma lihido xuduuddan horta burca ma aha ma fahantay waa dhul dhulba hanta uu leeyahay
ما فهمتي هذه ما جاني ويلك إساق ويلك إساق مركو حمر تجو حات ترى ذا محو تاجرات ترى ذا إذا جيسو ويل والبابي وأنواق لا أبوي إذا جيسو دول كان ودول دول بهنتي هذو مجرتين دولان كسو قادنا دول بهنتي هذا أول بوي هيستن لسعانو ده هيستن عندنا أم دي دنا يجي هذا دي بانكو قبنا يجي هذا ويل كان يشيء قدي ماركينه هلا على دول والحرايا ما فهمت هذه ده يجي حرني مرة بو ده حق ولاي هاي adiga wiilka isaaq markuu tago waxa tiraada markuu soo noqdo waa xirtaa wiil walba aadiisa oo qalala boo dhulkaana waa dhul harti daarood ma faantaadi ma faanta warka muku galay dhulka da harti daaro dhul xiru u leeyay adiga malihi dulmi ku socota adi malihi dhulkaas laascaanoodaan lahayn ii sheegay markana tukra qaadan lahayn malihi xaqna u malihi haduu ku dha dhul baanta haduu shalay ku keenay maantana waa ka noqonaysa laana kuma rabo dhul baandii aku wiil kuma dooneyna sax walaala هذا نين إساق مجحدو حمرتك وحد هذا على دول وحد هذا قد هذا وين براعيو مدونينو هلا حيرو إيش فيه دول إسلاميات هذا حق دراك وسعوتين حق دراك وسعوتان حق دران وسعوتان حق هرتي دارو دا دول كاس إسكالي حد يقف قفصان إيسان بدلانا قفصان إيسو مدامس كنت دي ديسا بس إن عديرو وحن كابري مدانا إسكالي مدامس هلالك شوشو مدامس يدي إساها طبعا een adduunka wax la yiraahdo xuduudo international ah jira oo adduunka oo dhan ka dhaxeeya een ilaahay wuxuu ku amumay qoomiyado ku umay oo meesha degan een inay ilay muusan xukumeen 680 km oo sidaas iyo 420,000 oo km oo sidaas oo ay degan beesha la yiraahdo isaaq muusan xukumeen hadaan xuduudi jirin oo xuduudi xirin somad garan een wax la yiraahdo hartinimo de waa reer oo waa walaalo oo cidina ma kala kaxaynaysa iyaga wada dhashay laakiin ilaahay wuxuu ku kala beeray rijin buu ku kala beeray somad garanin dhulkan dhul bahanta ilaahay baa ku beeray laakiin waa dhul Soomaaliland waa xuduud weey somad fahmin cid u diidaysa Soomaaliland iyo cid la xaq darro weeyaan iyo cid la ma garanaysaa xuduudaasi ma jirto hadiisa aanay xuduudaasi jirin xuduudda Itoobiyaana ma jirto hadiisa aanay xuduudaasi jirin xuduudda Kenya ma jirto hadiisa aanay xuduudaasi jirin xuduudda Angola iyo Cameroon u dhaxaysa jirimaysu hadii aanay xuduudaasi jirin ta Itoobiya iyo Suudaan u dhaxaysa jirimaysu su'aal fahmin marka naftaada dhigayso naftaada dhigayso naftaada iyo nafta walaalka iyo nafta inaadeerka mid walba waxaad u sheegtaa wax la yiraahdo xuduud in dilleeye Soomaaliland aanay cid duulimaad ku ahayn dhul baahantana waa rag reer Soomaaliland waa iyaga dhulkoodi degan iyaga kamida iyaga qabsanaya Soomaaliland ba qabsanaysa cid ka hor istaagaysana ma jirto hartinimo ayaa timi wada dhalasho waa meeshee cid dha wada dhalasho ay isugu yimaadaan ma jirtin baa soo guro dhul baahantana la soo digo iyaga walaal ah cid kale cilinaysa ma jirto laakiin waxa weeye xuduud walaal cid laga baryo iyo cid loo daba fadhiya midina ma jirto soomaad garan wargeedna saaf waxa yaraan ku darsanaya waxa xaq darrada sheegaysid waxa sidinaya xaq darradaas sheegaysidna xaq darro kuma socono idinka dulmi ku socda idinka xaq darro ku socda idinka ku jaba maalin walba xaq darro idinka maalin walba ku burbura idinka maalin walba ku dhamaada soomaad fahmin hadaba intaad xaq darrada iska deeyseen oo aad ilaahay u noqotaan oo aad dhiiggiina maalin walba intaad ciyaalka soo qaladaan aad meydkooda ka yaacaysaan maalin walba meydkooda siinayno eedhati intaad ka deysaan weli waanu idin sii turayna weli soomaalinimaanu idinku turayna weli walaalnimaanu idinku turayna weli islaamnimaanu idinku turayna ku noqda una sheeg adeerada awowyada walaalada ilmaadeerada ma fahanti Soomaaliland inaanay cadaalad darro ku soconin dhulkeedina ay tagayso nabadna caawana inaan nabad ku tago anaa jecel xabad in aan ku tagana anaa jecel labadaba mid aan qabow iyo kulal midina iguma haysa aniga labadaba tayib okay su'aal yaran ku weydiinaya dhulkan waa ognahay horta gumeysi haysan jiro oo ka hor yacni inta aanan isha gumeysi ka hor maba jiri jirin oday beelayeeda iska jiri jireen ma jiri jirin dowlad ma faantay dowlad maba jiri jirin Soomaaliya isticmaarkii ka hor ma dowlada jiri jirtay ilaa intan Ingiriiska qabsaday Jabuuti waa ognahay dowladay jiri jirtay ii sheeg dowladda leedahay Soomaaliland protectorate ba jiray Soomaaliland aa lagu dhawaa intu Ingiriiska heysta ma faantaadi ma koorba la yiraahdo Soomaaliland waa intu Ingiriiska heysta
يا ولا الكور بلي يورين شري كون سقا كون س... كون لح كون لح بغلا فريال وانت لباتك بلي كوت يورين شري أظن او مسدد تلياني تاريخ يا ده تاريخ ده وحكى بلا وانت ولا كون س... كون لح ب... كون سقال بغلا يلح نكي أنا كان تاريخ ده وحكى بلا وانت كون يلا بغلا يا فريال تونكي وحين يسوي شرنا وحين ورد حيا أفر يلا بعدين قرني بقى ينورد حيا ده يعني إيدك يعني أنا وحس قيالي قعد ماشي وي كويس دواير حد بيشوف معناها بالجبين يسوى أنا الصوماليات أنا waxaan ku soo gabagabeynayaa fowdan aan wadan kaan idin ka mali hidin aad duulan ku soo qaadeen haddana aad leedahay inta barnaamij iyo lacag kaaga kaaga jawaabey aan doonayo kaaga jawaabey ha ku noqonin dumarnimo dumarnimo yaan ku qaadin tawan kaaga jawaabey wax kale tani aan sheeg gabadha waxaan u sheegayo kale dad gabdho badan ay fiirsanayo oo reer Soomaaliland ama cid ay doonto noqoto ama reer Soomaali oo idin waxaan u sheegayaa Soomaali hadduu ka imaadeen FD hadduu ka imaadeen Djibouti hadduu ka imaado ii sheega adii kelinka shanaad isku keena mid waa abaay midaasan ku sheegaya marka ay leedahay ii sheeg cid isku da ya cidan da kulligeenba kulligeenba isku keemiday noo yihiin ee uqdadaas umada aagelinaysana iska dhaaf wallahi inaan kala jecleen waa jecla meeshu doona ka imaado duumi Soomaali u yaani waa jecla ma faantaadi waxaana ku jecla Soomaalinimadaas ma dhaho kan waa kaas gabadha intaas iga gaarsii way aad baad maasant thank you adaan mudan wala You're welcome. Bye. Adoo blog si qaado dadkay daawada dadka daawada fariista arwaa kan kiin duunayso kan ban duunayso Hello. Waqtu salaam ilaada. Warwan ka qaday bro? Adda lo fi ayu raxaladaad. Wa fi ana ay maxad umada ugu xishoon wiid. Hadii aad gaal tahayo aad diintaada ka baxday maxad umada islaamka ugu xishoon laad. Qof caadi ahayn. Sidee? Waxaan fiidiyo gan laga soo doobay adiga oo la sidaan khamriga u cabba biisada sidaan u cabba waxaan aad ka sheekaynaysa waa maxay? Horta program ka noo horgal war program la gelmayna adigu nala hadalo yaana kugu oranin diintaada wado oo waxaaga wado waxaaga adiyad ilaahay aad diintiisa ka tagto nabigaagi ka tagtay waxaaga iska asturo oo iska mastuursan yaana kugu oranin horta inaadero horta walaa horta gaar baas ka wareysanaynaay waxba isu maxaan gaar isku wareysanaa adiga public soo galayo ilaahay ummadiisiba ka xishoon waayay niyo mar ma ku sheega kaliyaanu may horta ilaahay horta umada iska dhaaf laakiin ilaahay xishood waley ilaahay xishood waley nabigiisa maxamed ahaa baad ka tagtay idhigayso inaad adiga ilaahay anagu qabri kula geli maayo adiga qabriga geliya aduu ilaahay ku xisaabiya aniga leela ka xisaabi maayo hey somad garanin haye waxa weeye haddii adigu waxa doonta aad qaadatay oo aad diinta doonta qaadatay idhigayso inaad oo diinta diisay qaadatay oo aad meesha doonta ka dhacday waa mid adiga ku taala adiga iyo naftaada soomaad garanay laakiin indhargarado inaad soo dhawaa calaykum salaam laakiin ummada bini aadanka ah ee soomaaliyeed ee islaamka ah inaad eero u gacal iyo ka xishood oo haddaad khamri cabayso iyo haddaad diintaada ka sheekeynayso iyo haddaad samada gelayso adiga ha kugu koobnaato publicna ha la imanin adiga iyo wixii aad diinta isla gaalowdeen ka wada sheekaysta gaalkaasiba khamri ugu cabbaa isagoo diin ka sheekaynaya intuu life soo galo ma yiraahdo jesus kan buu yiri jesus sidan buu yiri jesus sidan u cabba buu yiri waxa kama sheekeeyo waa caqliga aad jaahiliin jaahilka ka tihiin weeyaan that's a problem yacni waa waxba la gaalowbaabaad wada maqasheen dabeetina waad gaalowdeen waxaweye waxaan sidan weeye kan weeye war ninka gaalka waxaanad ku dhaqantaa kuma dhaqma ixtiraam buu leeyahay akhlaaq buu leeyahay diin baanu kula soo qaadaynin isagoo maantaba kula jooga khamri baanu maantaba aanu kugu dul furanaynin sumaad fahmin isagoo kalaab ku jira oo cabsan ayuu wuxuu kugu ixtiraamayaa saaxiibkay inaad tahay oose walaal saaxiibkay ma fiican tahay kula sheekaysanaya laakiin waxna waa saar weeye inaadar marka inaadar haddaad diinta ka baxday
waa diin kala qaadatay inaad aragto diinta kale sida dadka ugu nool yihiin sharafta ah, adna sharafta dadka ay ugu nool yihiin ugu noolow, waanay ahayn ku noolaan maysid. Dee taadina futuxumaad kala baxday, tii kalena magaxumaad usoo jiiday, hedhad dee laba ka dhaxay unbaad ku dhici. Marka waxaas naga ka soo gaaray mar dambiyan. Okay, ma dhamaysatay? Ha, horta inaa deer waxaan kuu sheegayaa qofku ma ogtahay waxa wanaagsan. Anuu kristaan waan ahay, ma ogta aye. Marka waxa weeyaan waxaan kuu sheegayaa dee kulley qofku wuxuu aaminsan yahay inuu bannaanka keeno waa wax fiican, dhuudhumalaashiguna waa wax aada u xun, dad badan waxaa jira dhuumanaya. Anigu anoo jooga Soomaaliya ayaan masiixi ahaa in badan, ma ogta. Marka qofku wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu ma ogtahay amba uu soo maqlo, dad fara badan waxaa jira kristaan ah oo runtii dadka ugu cadiya, ma ogta, waliba qolada gaalada aad sheegaysaa, ma ogta. Marka qofku hadduu wuxuu aaminsan yahay uu bannaanka keena iyo wuxuu dabeecadiisa uu isagu aduu keeno wax dhiba maah. Waxa ugu xun ka ummadda intuu ku dhex jiro haddana dhuumanaya, haddana fidna ka dhex kicinaya, kaasa ugu xun adduunka, ma ogta. Laakiin kan kale yidhi warsaasaan hoo gaal baan hoo bannaanka isdegay oo wuxuu aaminsan yahay hodha bannaanka keena, kaasaaba ma ogtahay aad iyo aad loo qaatay. Marka dexumaantana igamaaha, wixii niyadeyda iyo wixii ku jiray iyo waxay umbaan anigu keenay. Xaaladda khamriga haddaan usoo noqonno, khamriga waa xaaraan haddii aad iska badiso oo aad ku dhacdhacdo oo amba meelaha lagaa jiijiido, waa runtii waa xaaraan weeyaan. Wariyaani marka kitaabka Bibleka marka wariyaani dhigiso horta wardaawata anigu waxyaabaha inaan dhegeysan miyaan adigu bebel iyo hududhu waxay aniga heli gelin dhegeysada aniga. Ilaahay baa ii sheegay khamrigu inuu xaaraan yahay. Idhegeysan adar waan kaa aamusay in yar inta aan kuu dhammay kabacda waan maygan kuu dhiibaya kabacda waad hadli waan ku dhegeysanay moogta. Marka in yar ii sabr. Waxa weeyaan khamrigu waa xaaraan haddii lagu sakhraamo oo balaayo baas lagu sameeyo, runtu waa xaaraan. Laakiin haddii aad khamrigu xaaraan ma hadaad kabato hadaad cabto wax dhiba yani maa, laakiin waxa ugu daran waa inaad iska muxuu ahaa iska badisid oo mashaakilaad fara badan aad ku samaysid oo ood dhacdhacdid oo aad meelaha waxaad ka samayn karto. Imika waxaan arkay dad fara badan rabadaantii dhaweyd waxaan arkay wallaahi wabillaahi dad Soomaali ah oo sakhraansan baan oo meraanka baanoofyada ku dhacdhacay waan arkay, indhahaygaan saaray, waana bil barakaysan oo rabadaana wey waan arkay. Laakiin masiixiyadu maxay leedahay kitaabku wuxuu leeyahay ha ku sakhraamin ah, laakiin iska cab, laakiin ha ku sakhraamin. Markaas saas intaas rabo inaan ku xasuusiyo aan kuu sheego, mayga waan kaaga baxayaa sheekada wado. Mamabasani si fiican ba ku maqlayaash aniga. Magacayga waxaa la yihahdaa injineer Amir Nuclear baa la yihahdaa. May waan ku ogahay inaad injineer Amir waliba Nuclear inaad ka darantahay waan ku aaminsanahay. Nuclear matiid waa kasii darantay. Anigu waxaan kuu sheegayaa inaada haye. Waxaan kuu sheegayaa waxaad doonaysa aho sax, waxaad doonaysa walaaqo. Waxay diintaadu aad sheegay sidaad qaadatay ay ku faraysa qaado sax. Anigu hal mil baan kuu sheegayaa keliya. Cawa habeen wan wada hadlaynaa soo ma, qof baa dhuumanaya iyo qof baa sidana iyo adiga shaqadaada maaha. Waxa adiga keliya aan kuu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed na karaamo kula dhaqan, nin Soomaaliya oo diin kala haystaa tahay soomaad garanin, ummaddana cadow ha ka samaysanin. Diintaada hayso aad qaadatay adaa Ilaahay ku weydiinaya, annaga Ilaahay nala ka xisaabi maayo, soomaad garanin. Nin Soomaaliya halkaa duhur cabsanaayo dhacdhacayna adiga shaqadaada maaha. Khamriguna waa xalaal oo
هاي دتي هاي اللي كان مخطر سنة هو حوي إنك هدين تدم بكب حي خطرت أبعد حي أرضو أنت ماشي أنت كيف قاعدين تلابيب تت تلابيب تك نيكا واحد كنت لا روح عن كي من دل إلى سومالي لان إن ورقد وقو فاقبلا يا إبن والله ويؤجين ونلقي شو كتا بالكي ويؤج آد بيؤجي وين الله الصعدان حتى وحي أبا هنيهين أنا وطن الشعب بانسكا أحي وحي آد دونيان المدحدة سومالي لان توني والله قرال وصو قرال والله صو حد لانو إيما دا إن أدو حرير كاسوحك لقي شو أدو حرير كاسوحك واحد ترى دادكو حنوشي غان يهود dad ko dhan baa yahuud ka soo jeeda xasan iyo xuseen ka soo jeeda ma fahantay marka waxa tiraada dad islaasay nagu sheegan laakiin anagu islaam baan u nahay halkaas aanu ku noolahay Soomaali oo dhan baa isu kaaya raacday sidaas aan nolo galay sidii idinka la idin galay baa nolo xasuuqay yaani waa inaad ula tagtaa fiiriyowyo iyo waxa soo sameysay oo aad iyo official marka waxaan u baahanahay hub aanu iskaga difaacno waxaan u baahanahay islaamnimadeeda anagu dadka nabad baan kula noolaana ma fahantay نيو جواريه ناكتن جواريه عبد الرحمن اللي يا ناق والله نسيت برا ماشي صور دقي ساي إساق كده قالوا بين العقبة كلها إس كده نيو دد دد نيو دد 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 وصخرة ماشي كوتر النوع كلا وروح سو وروح على بلوج نحدون وروح على بلوج النجا قاعد سو عبادة إيه أنا وحنا كفر يا إنا هذا خرنا ما كوره هذا هاي وحنا كوره أذن العكس يدين وأن بلاسي ودين وأن هو كنوع ليارك هاي توانجده أي قبائل إسرائيل أن سيدين ama ku jir marku qubeen aan haynin hayla soo hadli maqbuul wallahi wadi orto waxan kula orto wallahi ballan baan kaaga qaadaya inaan hawlo badan soo xiri doono taas waa ballan waan ku sheegay moqt hadii Soomaaliland hadii Soomaaliland lagu gu xiro arrin siyaasada baan ku sheegaya arrin siyaasadaan ku sheegaya nimanka yahuud waxay rabaan xidid inay la soo sameeyaan nimanka wallahi Soomaaliland taat waraaqana way qoran waxaan ka soo dejinayaa talaabid madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland hadii ay casuumadiisa soo fidiyaan oo ay ku raadaan madaxweynuhu hanoo yimaado waxaanu siinaynaa waliba saldhig military waxaanu ka soo dejinaynaa madaxweynaha Soomaaliland anaa taa kaga balan qaadaya inuu madaxweynaha Soomaaliland haddu uu qoro hadda madaxweynaha Soomaaliland uu hayaa adreesada yahuudda uu hayaa madaxweynahan uu hayaa anuu ma madaxweynuhu qori maayo uu la hadli karaa waana adigu uu la hadli karaa qoraal haduu qoro uu la hadlo wallahi wax walba iska dhaafay wax walba waa ka soo helaya hadda ku sabbixi uu haya ha wa alaykum salaam ana wax ma ku sheegay ninkow ha bada bada nani waxaan ka sheekeynaa muuse la hadlay waxaan iska juuji adaan noo gaalay la muuse way isqabsanayaanay waxa way xiriirka adiga noo gaalo oo noo gaaloobay heedhati adar umadiba gaaladoodu waa taa anagu adiga ku iriyeen meena gaalkayga tan noo gaalkaan noo aha oo gaalki gaalashii hore ee xeerkan u gaaloobay waxay tareeno Michael Maryam la haye cid walba la maalin walba diin qaado ana runtii ku sheegay sidii haantooli noqonki haantooli leeyahay hooyo oo haantooli way diima badan la maalin walba diin qaado Michael in aadan intan ka saxo Michael Maryam uu dadaalay laakiin waa la diiday oo qafki waa lagu gafay Michael Maryam wuxuu ha ku biirina waxa sameeyaan boodi no kamid noqda in British Somaliland Somaliland Somalia iyo loogii caalamka ugu laba dowladood bay kala hayeen midna ingiriiska gumaystay midna talyaaniga gumaystay waa la ogaa laakiin dadka reer wqooyiga ayaa waxay yiraahdeen waxaan ku biiranaa Somalia Michael Maryamna waa laga diiday inaad eero warka taariikhdana waa la hayaa laba dowladood bay kala hayeen wariya laakiin tuu tambeeyay uu sameeyay Michael wariya nidigaysu ma ku sheegna hay ama diintaadi iskaga soo noqo oo aanu shaada ku qabanno ma fahanti ama diinta aad qaadatay xiriir soo xidhaya community-ga Israa'iil la hadashay oo tii madaxweynahayga soo casuumay in wixii dawladda Soomaaliland kaga xiranna aniga ku soo dhameynaya Soomaad fahmin adar kristaanimadaadu dhakaha keento waad iska soo fariiday inta nin weynaan doonayeen wasiir noqoto madaxweyne noqoto beesha caalamka ku dirna literary khamri khamri wallahi waa diyaar adu arin ma kaga qaadaysa maxaa ku balan qaada maxaa ku balan qaada een imiga anuu shacab baanay imiga aniga iyo musabbiix isku mid manin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee barakeysan isku mid manihin isagu waa nin darajo sareeya isagu waa nin la maqlay isagu waa nin la maqlay halo aba muuse de waa nin
abba Musa waa nin isaga la maqlay hadda haduu telefoon uu hayaa telefoonada yuhuudda Israa'iil uu hayaa madaxweynayaal fara badan buu hayaa haduu la soo xidhiidho wallahi se u soo dhaweeyaan maleen maysid ma ogta war hadalkayga waxa uu kaa gelayaa anigu adigaan ku diray adeegaa Soomaaliland ka socda adigu waa inaad matashe aniguna marka hawsha dhamayso waxaad igu hadlaysaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ciddii aad u baahato inaan toos kuugu soo xiro oo marka la soo casuumo ee adigu wax ma kuu sheega adaan ku soo dhamay way warku waa dhammaad laakiin intaan yaan ka weynaa dero anigu ballan waxaan kuu qaadayaa madaxweynaha ugu sarreeya qaranka Soomaaliland oo haddaad invitationkiisa gisid Israa'iil baad sheegaysaa kontinama bay xabsiga la yidhaaho hadduu madaxweyne kula kulmayo inaan madaxweyne Muuse Biix Cabdi invitationkiisa aad ii caddaysid inuu invitationkiisu cad yahay anaa kuusoo diraya ku odhanaya halkaa ku dir madaxweynaha diyaaradiisana sidaa u dir anaa ku odhanaya ballantaan anaa kuu qaada niyo malak khaaf inaga blog malak khaaf kaf cindamasoo qoraya waa nin daarooda weeyaan oo khaniisnimada daaroodka ahi dowle moogta warnagada waxaasuu iska daayo isaga iska daayo maya iyagaa hidowle moogta iyagaa hidowle oo meelaha media war umad lama caayana dhegeysu dadka cayada ka daayo dhegeysu daarood waa dad sharaf le oo karaama le yani siyaasadan isku hayna reeraha lama aflagaadeeyo lama caaye dhegeysu ani dadka igu badan ay taageeraba waa daaradu weliba waa ma jirdhada mg-ga igu badanba reerka majarteen la yidhahda igu badanba cidda ay taageerta habla iyo rag hablaha majarteen kuna waa habla karaamale oo wallaahi inanta maanta baalka cayda kusoo qoraysaa walaal miyaad iga cadhotay asalaamu calaykum raallaha wa kunaas inanta haweeso oo kale maya daaro dumar ka qaado ragga iska tuur maya dadka daayo dadku waa nasabay dhegeysu waxaan kuu sheegayaa ninkan weyne anigu aan madaxweyne wasiir aan la doonayay gabadh iyo khamri yar iyo maalaayacn iyo life ku wareegaraysanaya war dhegeysu anigu waxaan kuu sheegaa hore u dhaqaaq ma fahanti markaad wax soo qabato aniga halkaa isoo garaac haddaad doonto yuhuudda aniga igu soo xidh anaa la hadlaya anaa la dhiil garaynaya haddii ay noqoto meel kasta oo Soomaaliland ay saldhig military uga baahdaanna waa diyaar baan u nahay laakiin shuruudaa aan ku xidhayaa waxa weeye dhaqaalaan ka doonayaa hub baan ka rabaa waxqabad baan ka rabaa inay iskuulayo dhisaan baan ka rabaa inay wadooyinyo dhisaan baan ka rabaa inay Israa'iil siiso wixii aan u baahanahay baan doonayay marka adugu waa xidhiidh wallaahi yuhuud wallaahi Israa'iil la yurubta lamid maaha caalamka beesha caalamka lamid maaha maxay isu kaaya dhamaan gaalkaniba soo war gaalkaniba da wuu nasiiya Israa'iil maxay Israa'iil diyaaraday ku siinaysaa oo hub oo dhan bay ku siinaysaa waa haddii lala xidhiidho marka waan dadaal baan sameynayaa inaadeerow waxaad laakiin inaadeerow laakiin yaana hayna iga bixin haddii lahayd invitation haddii soo fidiyaan waan kula soo xidhiidhi waa inuu madaxweynuhu marka la hadla haddii idhahdo hanala soo hadlo warqadda waan kuu soo diri anna waxaan ballan kaaga qaadayaa inaan maca madaxweynaha Israa'iil ka dejiyo ayaan ballan kaaga kuu qaaday wallaahi billaahi tallaahi inaan ballantaa kuu qaaday aabe Muuse Biix Cabdiina Israa'iil ka dejiyo maxaad ka sheekeynaysaa gaal kale waan u imaadaa ingiriiskaan imaadaa faransiis baan imaadaa meel walba waan imaadaa maxaa israa'iiliyiid wallaahi waan ka dejinaya waanu ka degaynaa ilaahay baygu hadday danteedu ku jirto meel kasta oo qaranka Soomaaliland dantiisu ku jirto wallaahi waa gelaynaa Israa'iil baa sheegaysaaya haddii juujuuga loo tegayo wallaahi waa u tegaynaa Israa'iil way ka fiican tahay yurub tan kale iyo meelahan iyo beljigan iyo waxaan iyo maraykanka Israa'iil waa dad fiican oo sidaasaan kuuli macasalaama hawshaaduna halkaa ka bilow mar dambena ado koob yar oo kumisitay iyo waxaa hala imani hay salaam hardii aadar iska daaya gaalba kaasaan u leenay maxaa idinka qaldan ana gaalkaygaad ku diray Israa'iil baan u diraynaayo nuclearka wasiir danta kaga saaro ballanka ilaahay reer walba gaalkooda waa wataana si dabada walaqaha gaalkayga xanaa kayga maxaa calaamada u yeelay nimanagana la cadaabaya isaga la cadaabaya haddii la janaynaya isaga la janaynaya ufaanti war Israa'iil waa nagu caydan laakiin wallaahi waa tegina ballanka ilaahay waa tegina anway araadi aad baan idiin salaamayaa nimayow caweysin wanaagsan dhammaantiinba
ما فهمتي ريتشاردي إن هذا رأدي أدب بنكو سلام إن علي أدب بنكو سلام إن هذا سلام بقرطوي وينو جو بين تاس ورمانتين أنا وموش موشي هبي ونكس باي باي رمانتين باي باي.